عبد الحوين محمد عبد الله فرماجو وهلنا يا وزير كمالية عبد الرحمن دعالة بيلي يا من دولها عيدا كحوق دلكا أيا تقيمت كم إذا جوابها الراجين كلاجو كري عيدا كسيو مدحوينه أوه بيو تيادا الراجين كلاجو كرينا يعي إذا ماذا قارهنا إذا ماذا دوان توبرك الله قصو حريس كل بلوزيا مدحوينها يا سيدو كلا وحى وأكور قال قيبت الديوان قلنت إذا ماذا وكتشر حلي قاس مشغول بدن مدحوينها جمهورية الفدرال كاي سوماليا مدن محمد عبد الله فرماجو يا جوجتان كيسا وزارة دقاشان دقا waxa uu soo dadajiyay isku shaandheynta lagu sameeyay hoggaamada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka sida uu sheegay wasiirka difaaca xukuumadda federaalka maxamed mursal sheekh oo shir jiraa ku qabtay wasaaradda gaashaandhiga sida aad la socotaan waxa isbeddel lagu sameeyay ama reshuffle lagu sameeyay hoggaanada xoogga dalka Soomaaliyeed hogaanka hoggaanada oo tiradoodii ka koobnayd markii hore 32 ayaa hadda laga dhigay 13 hoggaan taadi kale lagu soo biiriyay dhalinyaro da'yar ah oo saraakiil ah muddooyin 5 ugu dambeeyay dibadda wax ku soo bartay si ay uga mid noqdaan dhalinyarada Soomaaliyeed hoggaanka waddanka khaasatan ciidamada qalabka sida saar la socotaan madaxweynaha wuxuu tababaro u xiray ciidamo kala duwan oo tiradoodii gaaraysay ilaa 600 oo ayagana loo diyaarinayo howlgallada cusub sidaasi oo kale waxaan tababaro u soo xirnay ciidamada danab oo ayagana ka mid noqon doona howlgallada cusub waxaa kaloo la socotaan in diyaargarowga uu ka duwan yahay diyaargarowgii hore waxaa la samayn doonaa oo madaxweynaha uu amar ku bixiyey in ciidamada howlgallada aadi doono loo dhammaystiro wixii ay u baahnaayeen oo ay ka mid tahay caafimaadka la helo cusbitaalo oo mobayl ah la helo dhaqaatiir oo kuwa degdeg wax u daaweyn kara iyo kuwa qalliin gali kara madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo si rasmi u degay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waqtigiisa ugu badan geliyey ciidanka xoogga dalka oo in muddo ah dhismihiisa uu soo jiitamayey taasoo keentay in madaxweynuhu uu si toosa arrimaha ciidamada gacanta ugu hayo cali baasha cabdullaahi wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada muqdisho